culimada qaadiriyada ee rabiiciyada ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay munaasabad ay ku xusayaan xuskii sanadlaha ahaa ee siyaarada Sheekh Isxaaq bin Axmed, xuskaasi oo ku beegan maanta oo kale sanad kasta. Culimadii madashaasi isugu timid waxaa afkooda ku hadlay qaar ka mid ah culimada rabiiciye ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Weli Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Carraale, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, iyo Axmed Sheekh Cali Aw Aadan. Waxaana yidhaahdeen maanta waxa weeyaan maalin weyn, waxaynu isugu nimi xuskii iyo ka sheekayntii iyo ka baraka qaadashadii shaykheennii aynu ka farcannay shaykhanaa Sheekh Isxaaq bin Axmed, shaykha taariikhdiisa iyo meeshu ku dhashay iyo meeshu u soo guuray iyo hadba halkuu marayay. Culimada ayaa inoo taataabad doonta, laakiin waxaan anigu idiin samaynayaa iftitaax. Muusinkan isaga waxaa soo qabanqaabiyey culimo waaweyn oo ajila ah oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan, Sheekh Daahir, Sheekh Maxamed Rabiic, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Sheekh Axmed Weli Cabdillaahi Yuusuf, iyo aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Carraale. Xigmadda arrintan ku jirtaa waxa weeyaan waa laba shay. Awalan, marka hore nebigeenna ayaa inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kun macallaahi fa in lam takun macallaahi fakun maca man kaana macallaahi, noqo ilaahay maciisa, macnaha mid ridaa ilaahay gurubsada oo kasbaday noqo, haddaanad adigu ka ahaynna mid ilaahay maciisa maciisa noqo. Marka sulxada oo la xuso, ambiyada iyo awliyada oo la xuso, waxaa ku jira barakaysi weyn, waxaa ku jira macnaha ilaa khayraad badan baa ku jira. Hore waxa weeyaan muhiimadaahi waxa weeyaan si aynu barakada saalixiinta uu ka mid ahaa Sheekh Isxaaq aynu u xusno awgeed oo aynu u helo barakadaas, ayaa aynu moosinkan u qabannay. Moosinkan oo amid sana wiya oo sanad walba la qabto, balse aynaan maanta ka horow Burco ku samayn ixtifaal noocan oo kale ah oo aynu saxaafadda ugu yeedhay inaynu samayno, aynu xarumaheena ku dhigi jiray inagiyo dad badan oo kaleba. Marka siyaarada la dhigo, waxaa dhici jirtay in roob ballaadhan oo mahiigaani da-o oo qashinkii iyo wixiiba qaada oo badda ku daro. Waxa weeye nimcooyinka Ilaahay ina siiyey buu ka mid yahay sheekha aynu ka farax qabnaa. Waxa weeye Ilaahay baan inta qur-aankiisa ku yidhi lain shakartum laasiidannakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Waxa weeye marka saasoo kale mashaayikhdii diinta soo fidisay xuskooda loo badiyo, Ilaahayna wuu inoogu naxariisanayaa oo barwaaqu inagu siinayaa oo nimcu inagu siinayaa sidii horeba. Sida laynoo sheegay sheekhu, markii hore wuxuu joogi jiray Barul Carab, markii uu bari Soomaaliya imanayey, waxa mudaakirooyin mucjisooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah inaanu sheekhu diyaaradna soo raacin, indoonna soo raacin, balse sijaayad uu saa badda u soo duldhigtay. Sida kutubta inoogu cad inuu sijaayadda badda kaga soo gudbay oo bari Soomaal ku yimi. Siyaaradeen sheekha waxaynu qabanay waxa weeye balaayooyinkan soconaya cudurrale ee fayrasyale, in Ilaahay inagaga nabadgeliyo berrigeennan iyo dalkeennan. Barakada awowgeen Sheekh Isxaaq bin Axmed yaynu u qabannay in Ilaahay barakadiisa inagaga. Maxamed Saciid Gaxnuug, Telefishinka Caalamiga Badacas, Burco.